qoyintu yey xaqiina ka iimaanin waxba baalahayga ya ayaana dibda boo maqlin waxaan u maleynayaa meelaha waxa laga leeyahay waqooyi iyo wax noocaas oo wariinta wallahi wiilasha aanu arkayna waxaad u geysateen idina aad arkaysaan kuwan aanu halkan ku hayno iyo kuwan aanu halkan ku aasnay dib dambe u heshiin mayle halkeena aynu kala joogno oo la mid ah maanta maalinteedii gurigani wuu duusanaa xabad baa ka dhacaysay cadow baa inaga haystay maantana alxamdulilaahi rabbil caalamiin waa innagaa ku shirayna ilaah unbaa bixiya ilaah u mahadaada ilaah u noo siiyaada nimcaadna siisay insha allahu tabaarakta wa tacaala hablaha xamdi jaarati ilaahay adduu kuu roon yahay farduus iyo ilaahay adduu kuu roon yahay ina cali wadani waa ku faraxsanahay magacayga aan bixiyey inuu hirgalayo ina cali wadani la leeyahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin iyo gabdhaha kale la shaqaynayayba marada kumaydan qaban dhaawacyadii iyo naafooyinkii marada waxaad ku qabateen reer SSC maxaa yeelay dayacoodu waa dayaceenna daryeelkooduna waa daryeelka reer SSC ciddaad daryeelaysaan eed marada ku qabanaysaan eed asturaysaan eed daawacelinaysaan maaha shakhsiyaad waa qowmiyad waa ummad waa dad waa dadkiinii weeye haddii bannaanka lagu arko dayacooda oo cusbitaladii weliba si gaaraan ugu mahadceliya maaha xamdi jaaratiye gruubkii caafimaadka ee dal iyo dibad lahaa ee ka shaqaynayay xubnihii inaga dhaawacmay ee waddanka wax loogu qaban kari waayey inay dibadaha u qaadaan addisababaa la geeyey oo xamar baa la geeyey oo hindiyaa la geeyey dhammaantood ilaa iyo halkan kuwii lagu dhaawacinayay ee cusbitaalka yaallay gabdhihii isu taagay iyo wiilashiiba ee daryeelayay ummaddoo dhan baa daryeelayseen allah idin daryeelo maradaad ku qabateena marada allah idin ku qabto waad quudiseen oo waad dhaawiciseen ee waad dar yeesheena ilaahay umuurihiina ha u istaago ha u qabto insha allahu tabaaraka wa tacaala reer SSCna waxaan leeyahay berigaynu geela lahaan jirnay haddeer geela intii badnaa way inaga baxaya waxaynu oran jirnay wiilal dhaarta dhuuxa boobigiiyo dhanaan ugu tegay oo ka soo dhuray gobolnimada aynu maanta joogno iskamayan imaan eebba ka sokow wiilashaan naafada ah iyo kuwa u dhintay baa keenay haddaynaan dar yeelin oo aynaan isu taagin kamaynaan mahadcelin ilaahay man laa yashkura annaasa laa yashkur allah haddaynaan u mahadcelin kuweynii xagga hore inoo istaagay ilaahay uma mahadcelinayno sideedabana halganka waxaa lagu qiimeeyaa intii u dhibaatotay sida loo daryeelo inuu dhab inaga ahaa halgankani inaynu danaynaynay inaynu nafteenna u huraynay inaynu kuwan dhibaatada gaadhay ina soo gaadho waxaa lagu garan karaa sidaynu kuwan ugu damqanno sidaynu ugu damqanno yaa halganku dhab inooga ahaa arrintan aynu ka dhabayno oo aynu samayno sentarka santar qurux badan qiimo leh lagu daydo soomaaliya u wanaagsan wax kastoo u baahan yahay qofka naafadii laga helayo waa inaynu isu taagnaa insha allahu tabaaraka wa tacaala annagu haddaanu reer haddaanu gruub gruub iyo bahbahbaynu kala nahay bahdayada golaha sare ee dhaqanka waxaanu isla simaynaa suldaanka hadhowta waxaanu ku darayna baanu ku daree mi saddex kun oo doolar baanu bixinaynaa waa afartan iyo laba afartan iyo shan kun oo doolar weeye insha allahu tacaala hadda ciddaan u qaadayno waa odayaasha reeraha odayaasha loo yahay iyo shacabweynaha wey waxba nagu oogidin arrintaas yaya nagu soo noqon yaay nagu soo noqon insha allahu tabaaragta wa tacaala halkan dhibaato xoog weyn baa ka dhacday dhibaato xoog weyn baa ka dhacday oo cadowgan haddeer u soo hub urursanayo inuu mar labaad ina soo weeraro dhib xoog le buu ka geystay dhibkaa xooggale uu ka geystay ma rajaystar garaysna ilaahay adduu kuu roon yahay waxaan soo jeedinayaa dowladdeennu inay komishinkii xaqiiqa raadinta iyo
ururinta dhibaatooyinka inay soo gaadhay inay magacaawdo jeef aqilku halkan wuxuu ka sheegay inuu Ilaahay ka bariyay inuu joogi doono meesha Muuse lagu maxkamadeeyo sida lagu maxkamadeyn karo ku joogi karo insha Allah hadii Ilaahay gaarsiyo yaan tilmaamaya Soomaaliya kuma jirto maxkamada adduunka laakiinse waxa ku jira wadamada Yurub ee intiina badan ay ka timaadeen jeef aqilku ka yimid jeef aqilka faamilkiisa dhow baa dhibaato ku soo gaadhay halkan oo ku dhintay oo ku dhaawacmay dacwada waad gudbin kareysa intii baasaboorada reer Yurub haysata ee dadkoodu ku dhinteen ama ku dhaawacmeen halgankii halkan ka socday intay midoobaan dacwad way gudbin karaan ay ku dacweynayaan madaxdii maamulka Soomaaliland in maxkamad loo soo taago waana loo soo taagayaa laakiinse sitaasi ay u hirgasho waa inaynu register garaynaa durba inaynu ilownay dhibaatadii ila soo gaadhay baad moodaa durba guryihii inaga dumay inaynu hagaajisanay durba dadkii inaga dhaawacmay inay soconayaan durba meydadkii iyo dhimashadii 800 qof gaaraysay in aynu Allah xaqi aynaan ka daba hadlayn waxaynu u baahanahay in la register gareeyo waxaan u baahanahay in xarun loo sameeyo waxaan u baahanahay inta la dhiso magacyadii oo dhan lagu xardho waxaan u baahanahay masuuladoodi in la isu keeno waxa loo baahan yahay qof kasta in fayl loo sameeyo maalintii uu dhaawacmay maalintii uu dhintay sida wax u soo gaareen kuwi nool iyo kuwa dhintayba hadii kale sidaynu daraawish dibkii la inoo geystay aynu u ilownay baynu tan u ilaawi doonaa waynu afin karnaa oo Ilaahay dartii waa u dayin karnaa laakiinse ma ilaawi karayno maxaa yeelay haddaynu ilowno bari baynu waxay jiraadaan qoladan gaaladu those who forgot the past are doomed to repeat it kuwa dhibkii soo maray taariikhdooda ilaawa Ilaahay wuxuu ku xukumaa inay mar labaad dib ugu noolaadaan dhibkii soo maray insha Allah tabaarakta wa ta'ala aynu dawladdu sida ugu dhaqsaha badan commissionka han magacaawdo hana bilaabaan ururinta dhibkii ina soo gaaray dacwada hal la furo oo inta Yurub iyo Mareykan ka timid ehelkoodu ku dhintay ha gudbiyaan dacwada insha Allah tabaarakta wa ta'ala duulan garaac Cabdirsaaq halkii uu ka yiri baan ka jooga hanoo turina oo Ilaahay aduu ku roon yahay naftiina u tuura maxay yeelay mar walba anagu wanaag iyo farxad baanu ku joognaa wanaag iyo farxad dhib kasta oo yimaadana waxaanu ku qaabilaynaa wajigii aanu ku qaabilaynay ee qosolka iyo Ilaahay aduu ku roon yahay ee isku kalsoonida ahayd waxaynu nahay linkii abriskii iyo ninkii dariska ahaa ee heshiiska ahaa ee Ilaahay aduu ku roon yahay odaygii guriga lahaa uu damcay abriskii dariska la ahaa in uu kurka ka jaro gudintii uu la waayay geedka ay gashay abriskuna uu ciyaalkii halkan ariga daaqayay laayay ee odaygii soo noqdo oo yiri ma heshiina ee abrisku ku yiri inta gudinta geedka gashay aan arkayo ana gabanadaadii xabaashooda aad arkayso heshiin mayno Ilaahay aduu ku roon yahay halkeenna ma kala joognaa warinta wallahi wiilasha aanu arkayna waxaad u geysateen idina aad arkaysaan kuwan aanu halkan ku haynay kuwan halkan ku aasnay dib dambe u heshiin mayle halkeenna aynu kala joogno qoyintu yaan xaqiina ka imaanin waxba baalahayga yaacayaana dib dambe u maqlin waxaan u malaynayaa meelaha waxaa laga leeyahay waqooyi iyo wax noocaas oo warinta wallahi wiilasha aanu arkayna waxaad u geysateen idina aad arkaysaan kuwan aanu halkan ku haynay kuwan halkan ku aasnay dib dambe u heshiin mayle halkeenna aynu kala joogno oo la mid ah maanta maalinteedii gurigani wuu duusanaa xabad baa ka dhacaysay cadow baa inaga haystay maantana alxamdulilaahi rabbil caalamiin waa inaga ku shirayna ilaah unbaa bixiya ilaah u mahadaada ilaah noo siiyaada nimcada siisay insha allahu tabaarakta wa tacaala hablaha xamdi jaarati ilaahay aduu ku roon yahay farduus iyo ilaahay aduu ku roon yahay ina cali wadani
وأقول فرحسن هاي مقع أي جام بحية إنه هرجلايو إلى على والدليل لي هاي الحمد لله رب العالمين إياه قبلها كل إلا شقين يبا المرضى كميدان قبان داوعيدي إيا نافوينكي مرضى وحاد كوقبتين غير أساسي محايا لي ديعود وديعين دريال كودنا ودريال كرير أساسي عدا دريال إيسان مرادة كوقبان إيسان أسطورة إيسان داوعيلين إيسان معها شخصيات وقومية وأمة وضد وضدك نيوي هذه بنان كلغو أركو ديعود وعسبت الذي وليب السيقارة نقوم هد عليا ما حمدي جارتي جروب كي عافيمات كي دل يدبل لها كشقين يي حبنه إن قد لا وعمي ودن كوح لغو قبن كرواي إن يدبدها وقادان أدي سببا لقي يي وحمر با لقي يي وهنديا لقي يي دمان تود إلا إيا هل كان كوي لغو داو علي عسبتال كي يالي قبنه يسو تاقي يويل الشيب دريالي يي ومدو دنبا دريالي سين الله دين دريالو مرادات كوقبتين مراد الله يدن كوقبتو واد غودسين او واد داوعسين اي واد درياشين الهي اموري انه يستاقو هاو قبتو ان شاء الله تبارك وتعالى غير اساسين او حالي برقي نقيل اللي حانجرني حد رقيل انت بناوي انا قبحي وحين ورجرني ويلال دارتا لو حبو بيقيا دانان او قبتكي وقصو نوري قبل لماذا انو ما تجوغنا اسمايا الامان اي بك سكو لماذا أن نفض أهي يقول انتباه كياني حتى إننا دريالين وأيننا إسوتاقين كما إننا مهدعين إلهي من لا يشكر الناس لا يشكر الله حتى إننا مهدعين كوين لي حقه رأينو إستاقي إلهي مهدعين لينو سيدة دمنا حلقنك وحالو قيمية انتي قلني باتو ستاي سيدة الله دريالو إنو دب إنك أخا حلقنك لي إنا إنه دنينا إني إنا إنه نفتنا هورينا إنا إنه كون لباتنا قادة إنا سو قادة وحلقو قران كرا سيدة إنه كون قدام قنو سيدة إنه قدام قنو يا هلقان كرب إنه غا أها أرنتان أينو كتنب إنه أينو سمينو سنتركا سنتر قروح بدن قيمة له لقد ضيده صوماليا أولا أكسن وحكستو أبا هيا هيقفك النافذ اللقه ليو وإن إلو ستاقنا إن شاء الله تبارك وتعالى أنه هدانو رير هدانو قروب قروب يباها بها بينو كلانا هيا بها دايدا نقولها سريع دغنكا وحانو إسلاسي مينا سلطانكا هدو توحانو كدرين بانو كدرين من سادح كولو دورر بانو بحرينة وفرتن يلبا فرتن يشام كولو دولار ويا إن شاء الله تعالى هذا عدا أقاضي إنه وأضياش خيرها أضياش لو يهي شعوين هوي وحنا نقوم بذي أريد تاسية ينقص النقن ينقص النقن إن شاء الله تبارك وتعالى هل كان لبات حوين باكن عضي لبات حوين باكن عضي وعذا وجن هدير وسو هقر سنة ينو مر لبعضنا صوره لب حوق لبوك جيستي لبقى حوق قالوا كجيستي مرة تشيستر قريسنا